kulanti wanaagsan daawad yaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xisadii dagaal ee xalay ka taagnayd magaalada Muqdisho barnaamijyo looga soo horjeeday dawladda federaalka laguna taageerayo saadaqjoon oo xalay ka dhacay xaafada Shiirkole ee degmada Hodan haddaba waa sidee jawiga guud ee magaalada Muqdisho halkee ayuu ku sugan yahay saadaqjoon waa samaxay tallaabada ay qaadayaan reerka uu ka dhashay talii hore ee booliska gobolka Banaadir xogo faahfaahsan ayaan idin kaga haynaa dawladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisadda kala dhaxaysa saadaqjoon iyo fariin adag oo ay u dirtay siyaasiyiinta taageerada u muujinaya talii hore ee booliska gobolka Banaadir maxay dawladda federaalka ka tiri qorshaha ay ka damacsan tahay saadaqjoon xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayna isku heebiyeen saadaqjoon oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweyne farmaajo kadib markii ay xalay gaareen xaafadda Shiirkole oo uu degay saadaqjoon waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadan oo wada abaabulo lagu kicinayo dadweynaha wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday madaxweyne farmaajo xilli uu ku eedeeyey madaxweynaha hal arrin oo lama filaan ah iyo Axmed Madoobe oo ka hadlay fashilka shirki afisyoni iyo muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalka iyo guddoomihii degmada Xamar Jajab oo si la yaab leh loogu dilay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay dilka guddoomihii Xamar Jajab qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana subax sabti ah 17 bisha 4 Abriil sanadka 2022 barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaadatay booliska dalka anigoo ka dheeraanina wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantiin inaad taasna la fahantaane fadlan la faafi wararka ogaarsiisa saaxiibadiina idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna magaalada Muqdisho ayaa xalayto waxaa laga dareemayay xiisad dagaal iyadoo lagu sigtay in dagaal culus uu dhexmaro ciidamo uu hoggaaminayo saadaqjoon talii hore ee booliska gobolka Banaadir iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo buux dhaafiyay isla markaana gaaray xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir wararka ee iminka ee Muqdisho laga helayo waxay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid aad u degan isla markaana isku socodka gaadiidka dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay yihiin kuwa caadi ah kadib saacado badan oo xiisad ay xalayta ka taagneyd magaalada Muqdisho barnaamijyo lagu taageerayo saadaqjoon ayaa sidoo kale xalayta ka dhacay Muqdisho loogana soo horjeeday madaxweyne farmaajo xiisadda dagaal ayaa waxa ay markaasi xalayto laga dareemay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxayna ka dambeysay xiisadaasi kadib markii taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadaqjoon uu dib ugu laabtay xaafadaasi kadib markii uu ka soo guuray xaafad uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha ka hor inta uusan ku laaban Saadaqjoon xaafadda Shiirkole ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay gaareen amaba ay sheegeen in ciidamo la duldhigay guriga uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho taas oo keentay in uu isaga soo tago halkaasi dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Shiirkole waxaana xaafadaasi ka dhacay bannaanbax lagu taageerayo saadaqjoon loogana soo horjeeday madaxweyne farmaajo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ayay geysay xaafadaasi kuwaasi oo kontroolaya dhaqdhaqaaqa gawaarida galaysa xaafadaasi iyo kuwa ka baxaya bannaanbax lagu taageerayo saadaqjoon ayaa waxaa soo abaabulay dhalinyarada xaafadaasi ku sugnayd waxa ayna dalbanayeen in cadaaladda la siiyo amaba faraha laga qaado taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaqjoon oo dowladdu ay doonaysay amaba ay ku raad joogtay dhinaca kale intaasi kadib waxaa halkaasi gaaray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo ay isku heyb yihiin Saadaqjoon xildhibaanada beesha uu ka soo jeedo Saadaqjoon ee kala ah Mahad Salaad Cabdiraxmaan Odowa iyo Cabdi Saabir Shuuriye oo ay weheliyaan odayaasha beesha ayaa xalayto shir jireed waxay ku qabteen xaafadda Shiirkole oo ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa General Saadaq xildhibaanada iyo odayaasha ayaa si isku mid ah uga digay weerar ciidamada dowladda qorsheynayaan inay ku qaadaan General Saadaqjoon xilli aad loo soo abaabulay qorshe ay wadaan xildhibaanadaasi mucaaradka ku ah dowladda ee uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanadan waxa ay sheegeen in duulaan cad lagu yahay Saadaqjoon iyaga oo dadka deegaanka ugu baaqay in ay hubkooda qaataan xildhibaanmaha Salaad ayaa waxa uu ku eedeeyay farmaajo inuu yahay qabiilista weyn
soo dhaweystay oo aad u maamuusay Cabdirashiid Janan oo ah dambiile dagaal oo caalamka laga doonayo balse ay isku beel yihiin halka uu weerar ku yahay General Sadiq John oo la soo shaqeeyay 4 sano sida uu tilmaamay xilibaan Mahad Salaad sidoo kale xilibaan Odowa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay qofka in uu iska difaaco cid alaale cidii soo weerarta isagu oo ugu baaqay dadka ay isku reerka yihiin na Sadiq John in ay talaabo qaadaan waxa soconaya abaabulo na beesha uu ka dhashay Sadiq John ay wadaan kuwaasi oo karana madaxweyne farmaajo marka laga tago dibad baxyadii xalayta ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho halkaasii marka ay xaaladu marayso dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalayto saq dhexe waxa ay la hadashay warbaahinta waxayna ka hadashay xiisada kala dhexeysa dawladda federaalka ee Sadiq John kala yiraahdo wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo xalay waqti dambe shir jaraa'id qaabtay isagoo oo jooga gurigiisa ayaa si rasmi ah u sheegay in dawladda aysan wax qorshaha ka lahayn inay weerarto ama soo qabato Sadiq Cumar Xasan Sadiq John wasiirka ayaa beeniyay inay markii horeba qorshahaasi jiray iyada oo la ogaa in habeenkii Arbacada ciidamo badan la duldhigay xaafadda Shirkole oo markaas uu ku jiray Sadiq John sidoo kalena mar kale halkaasi ciidan la geeyay xalay kadib markii uu Sadiq John ku laabtay isagoo oo ka soo tagay gurigiisa agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Xasan Xundubey waxa uu yiri arrinta ku saabsan Sadiq Cumar Xasan taliyihii hore booliiska gobolka Banaadir dawladda haddii ay rabto inay tallaabo ka qaado saacadihii hore ayay ka qaadi lahayd laakiin lama qorsheyn ninkaas arrintiisa in wax tallaabo laga qaado meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon degan yihiin ah in la weeraro wax dan ah oo ugu jira malahan dawladda ayuu yiri wasiir Xundubey Xundubey ayaa digniin culus u diray dad uu sheegay inay arrintan siyaasadeynayaan oo ay qasuhurayaal yihiin sida uu tilmaamay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa dhinac kale xaqiijiyay in ciidamada dawladda na furfur iyo kala daadin lagu hayo oo ay ka shaqeynayaan siyaasiyiin waxa uu ka dalbaday inaan ciidamada la kala furfurin oo siyaasadda laga heshiin doono sida uu tilmaamay xaaladda Shirkole xalaytu waxay ahayd mid aad u kacsanayd waxaana halkaasi gaaray xilibaano ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaasi oo ay isku hayb yihiin taliye Sadiq John oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay xiisadi kala dhexayso kadib markii dawladdu ay xilki ka qaaday darajo ka xayuubin ay ku sameysay markii uu isku dayay in uu hor istaago baarlamaanka Soomaaliya 12kii bishan aynu ku gudi jirno madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu galay fashilkii ku yimid shirki afisyoni iyo mudukarnintii loo sameeyay dawladda Soomaaliya madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka shirarkii fashilmay ee uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho iyo mowqifka Jubaland ee mudukororsiga golaha shacabka ay sameeyeen Axmed Madobe oo la hadlayay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee Jubaland ayaa sheegay in marnaba aysan wax sharci ah u lahayn golaha shacabka inay laalaan heshiiskii 17kii September iyo inay mudukororsi sameeyaan waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha mudduxileedkii soo dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dalka uu god ku ridayo sida uu tilmaamay waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay tashadaan madaxweynaha xilligii soo dhamaaday hadii aan maanta la iska qaban waddankan dib ayuu u noqonayaa meel kale ayuu tagayaa maanta waxaad ogtihiin in reer Muqdisho ay cabsi ku jiraan ayuu yiri Axmed Madobe sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adihii dawladda dhammaan la burburiyey waxa uu ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu ku fashilmay in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaana keliya uu u muuqdo kursiga uu ku fadhiyo hadalka madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay fashilmeen shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka isla markaana muddo kororsigii ay sameeyeen golaha shacabka ay ka soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka ah bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah dawlad goboleedyada sidoo kale waxaa ka soo horjeestay dawladaha beesha caalamka ee si weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya ugu dambeynteena Allah u naxariistay waxaa xalayto magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya lagu dilay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir kaasi oo la sheegay in dilkiisa loo adeegsaday baangado wararkan helayna ayaa waxay sheegayaan in Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab lagu dilay xaafadda la yiraahdo Sarkuusta markaasi duleedka ka magaalada caasimada Muqdisho xilli uu jiifay wararka laga helay dilka gudoomiyaha Xamar Jajab waxa ay tilmaamayaan
in loo adeegsaday baangado isla marahaantaana dilkiisu ahaa dil qorshaysan. Gudoomiyihii xamar jajab ee maxamed cabdi xayle waxaa la sheegay in lagu dilay weerar gaadma ah xilli uu hurdayay. Dilka waxaa la sheegay in uu dhacay xilli uu sii gelayay gurigiisa oo ku yaala deegaanka sarkuusta. Afhayeenka booliiska soomaaliya sadiiq dood disho ayaa waxa uu xaqiijiyey dilka gudoomiyaha, waxa uuna sheegay in koox ilaa iyo saddex ah ay ka dambeysay dilka gudoomiyihii xamar jajab. Gudoomiyaha waxaa la sheegay inuu ka tegay ilaaladiisa qaaska ah islamarkaana uu ahaa keligiis xilliga weerarkaasi lagu qaarijinayay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.